barasaabka gobolka gabeel ee xamse maxamed cabdi ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay isla markaasina ku dhawaaqay guddida qabanqaabada xiska 25aad ee la soo noqoshada madax bannaanida jamhuuriyadda soomaaliland barasaabka gobolka gabeel ee xamse maxamed cabdi oo isagu ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi si aan ugu diyaar garowno xuska maalinta qiimaha leh ee 18 May 2006 oo ah maalintii la soo noqoshada qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco weliba maanta oo ay tahay xuskii 25aad 25 sano kadib oo ah rubuc qarni si aynu qiimaha ay leedahay maalintaasi aynu ugu leedahay waxaan maanta ku dhawaaqaynaa guddida heer gobol ee qabanqaabada xuska 18 May heer gobol oo ka kooban 12 xubnood magacyadooduna ay kala yihiin Cali Cabdi Cabdillaahi guddoomiye ku-xigeenka Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Xildhibaan Limco Axmed Cabdi Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax Xildhibaan Cibaado Maxamed Cilmi Cabdiraxmaan Nuur Abakor Xogeeyaha Fulinta Dowladda Hoose Haweeye Cabdi Kaahin oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW Khalid Mowlid Ismaaciil oo jaamacadda weeyaan dhinka jaamacadda Cabdi Samad Sheekh Umar Galib isuduuha wasaaradda waxbarashada Shabcaan Xaamid oo Maxamed oo ka mid ah ururada bulshada iyo Kayse Haaji Muuse Cilmi oo ka mid ah gacsatada guddidaasi sharafta leh waxaan ku taakiidinayaa inay sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha iyo qaayaha badan ay u soo abaabulaan iskuna soo dubaridaan sidii ay ugu qabsan lahayd xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo aynu ku muujinayno sida aynu ugu hanweynahay maalintan 18 May ah maalintii la soo noqoshada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inaga oo ka duuleyna baaqi ay soo jeediyeen guddida qabanqaabada heer qaran ee 18 May ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Cabdi Siibaanyo waxaan mar labaad idin farayaa inaad sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan aad u soo abaabushaan xafladan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shubaa.